iyo September ee sanadkii 2014ka waxaa biyaha u dhaxeeya Iiraan iyo Imaaraadka Carabta laga qabqabtay ilaa 24 qof oo Soomaali ah kuwaas oo saara doonyo goobahaas ka shaqeynayay sida ay VOA u sheegeen ehelada qaar ka mid ah maxaabiista xidhan doonyaha ay raggan ka shaqeynayeen ayay mas'uul ka ahaayeen shirkado Soomaali ah oo degan dalka Imaaraadka Carabta waqti dheer ayay qaadatay in la ogaado halka raggaasi ay ku sugan yihiin ama in lagu xisaabiyo geeri ama nolol hase ahaatee dhawaan uun ayaa la helay xogtooda ku aadan in lagu xidhay dalka Iiraan dadka ay u suura gashay in ay wada xidhiidhaan oo wada hadlaan maxaabiistaas xidhan waxaa ka mid ah sheekh Saciid Raage oo ku sugan dalka Kanada rag raage la soo hadlay Iiraan raggaasi waa rag sheegtay inay yihiin 24 qof oo laga afduubay laba doonyo laga afduubay ra's khayma May 25-keedii 2014 takana la afduubo laga afduubay badda Cumaan oo ayda la afduubay September 23-keedii 2014 laba doonba 2014 waxaa lagu xukumay markaa inuu walba iska bixiyo 5,000 ama uu ka soo jeelka lagu hayo 15 sannadood raggaas markaa dadxumo fara badanna way sheegteen oo jeelka gudihiisa ah waxay sheegteen in qaar ka mid ay yihiin qaar ka mid ay xanuunsanayaan qaar ka mid ay marka horeba kaadi macaani waxaa qabeen qaar ka mid ilaa inkadan xitaa xanuun aadi aad xun inay meeshii ku hayo dad xumo fara badanna way sheegteen oo dee waa jeel yar oo iska silic ah in haddaha noqoto nafaqo iyo cunto ama noqoto marya iyo dadaa kale iyo caafimaadka oo dakaanaan waa ka sokeeya sheekha ayaa baraha isgaadhsiinta bulshada soo dhigay muuqaalo uu ku baadi goobayo ehelada raggan xidhan iyo weliba cidda fududayn karta in la soo daayo sheekha ayaa ii sheegay in uu la hadlay maxaabiista qaar ka mid a eheladooda iyo weliba dadka ay u shaqaynayeen raggan xidhan sheekh Saciid Raage ayaan weydiiyey xogta laga hayo sababaha loo xidhay raggan raggaasi marka waxay sheegeen inay yihiin rag doonyaha lagu afduubay oo shaqadoodana ay ahaayeen shaqay meel gaadooni aan meel fog teginen dooni meel gaaban kan oo noqoto oo dooniyaha waaweyn hangarada banziinka qaada ama shidaalka qaada u dhexeysa raggani markaa rag iyagu shaqa mihinad dalaha ma aha oo dooniyaha iyagu may lahayn raggani waxay ahaayeen rag iyagu shaqeeya dooniyahan gudaha doonida gudaha ka shaqeynaya oo dee shaqaale caadiya marka in la qabto la xukumo waxay u arkaan inay tahay gardarro farxiye macalin dheere waa hooyo ku sugan magaalada diridhaba ee dalka Itoobiya waxay ii sheegtay in xasan axmed wacays oo ah ninkeedii in uu ka mid yahay maxaabiista ku xidhan dalka Iiraan aniga waxaa ku jira caruurteeda aabahood oo magaciisa la yidhaahdo xasan axmed wacays goor ma la qabtay hadda waxaa xidhayn waxaa la xidhay xagaa laga xidhay waxaa laga qabtay imaaraadka badda imaaraadka ninkaas wuxuu ka shaqeyn jiray marka hore wuxuu ka shaqeynayay markab buu la socday uu ka shaqeynayay halkaasu biilka nooga soo diri jiray halkaasaanu anagu aan dee isagoon baan ku noolay cid kale oo loo shaqeynay jira ma jirin marka isagu ma caruur oo yaryar oo isnuug ayaanu hayaa goortii la xidhay adig goorti kugu horeysaad ogaatay goorma ahayd sidee ku ogaatay adu isaga in la xidhay oo uu meel kale joogo waxaan ogaanay beri dambe ayaa la ii soo sheegay oo layla soo hadlay oo biilkiiga go-ay oo waraysta dadki maxaa ninkii waxaa lagu ninki waa la xidhay waa la asuustay markabkii waa la xidhay eeraan baan haysatay oo xidhay sidoo kalena maxamuud yuusuf waxa uu adeer u yahay fu-aad faarax xasan oo isna ka mid a maxaabiista ku xidhan dalka Iiraan maxamuud oo ku sugan magaalada berbera ayaan isna arrintan wax ka weydiiyey waxaan adeer u ahay fu-aad faarax xasan marka wuxuu ka mid yahay qoladan xidhan qolada xidhan oo Iiraan ku xidhan buu ku jiraa marka goormaa la xidhaa lagu sheegay isaga 2014 baa la xidhay marka bal fu-aad iga sheekee wuxuu ahaa wuxuu qaban jiray wax wala oo laga helo wax wala oo intaa uu xidhaa laga helay ma jiro aan ahayn waxaaya hadda ina soo gaargaaraya muxuu ka shaqayn jiray fu-aad markii hore hagguu ka shaqayn jiray markab bay ka shaqayn jireen markab bay ka shaqayn jireen markabkii baa lagu qabsaday oo ciidamo iiraaniyiin ahbaa badda iyo ka qabsaday imaaraad marka idinkii yaa idin xaqiijiyey in Iiraan ay ku xidhan yihiin waxaa loo xaqiijiyey waxaa looga soo xaqiijiyey imaaraadka looga soo xaqiijiyey nimankaa u shaqayn jireen iyo shirkadii markaa soomaalida u shaqayn jireen
niman Soomaaliye ay shaqayn jireen ha niman Soomaaliye ay shaqayn jireen oo halkaa jooga maxamuud yusuf ayaa ku baaqay in loo gurmado maxaabiista xiran isla markaana laga shaqeeyo sidii loo siidayn lahaa waxaan soo jeedinayaa nimanka masaakiinta ee xaqdarada ku xiran ee la iska hayso in loo joogo ee meel walba warkooda la gaarsiiyo ee caalamka la warkooda la geeyo ee maxaa dowladda arrimahaasi adkeynaya xaaladda maxaabiistan iyo xog dheeri ah in laga helo ayaa ah iyada oo aan wanaagsanayn xiriirka dalka imaaraadka carabta iyo iiraan iyo weliba xiriirka iiraan iyo soomaaliya taasina waxay warwar badan kusii abuurtay ehelada maxaabiista xidhan